dhacay heshiis baan reerka ku ogeynay haade maxaa se wax u jiraan taaba la fahmiyaayahay wixii hore iskada wixii hore ninkan iskada wixii hore imika maxaa dhacay heshiis baan la ogaayay ninkan dumar baa soo diraya dumar soo dirayna waa hooyad iyo walaashi filsan soo dirayna filsan la iska male filsan la iska hata iso fritatif waa ku soo fritana walaale horta maxamed waxa sheegtay hooyadeeba wax ka sheegtay tiri blog bay saartay hooyadeeda blog ma saari haddana waa la hadli karaa ikhtiyaar baa leeyahay horta filsanay waan kula hadlayna waxay haydaa hadina afkiina xidda aniga hadlayo horta bacdeena hooyo fiiri ilmahaaga oo kale ka soo qaad ilmahaaga oo la iraadahooda ma arki kartid hooyo horta dhegaysatay horta dhegayso hooyo ma arki kartid anigoo ikhtiyaar buu qofku leeyahay joyce buu leeyahay I don't care anigu waxba igama gelin laakiin aniga habarta waxa ku haystaa oo kaliyata way ogeed inaa ilmo laga qaatay ay gaaladu ka qaateen intii oran lahayd xanuunka waa dareemee midna waxa ka tuuray muqdisho midna shan saddex sano ayuu iga maqnaayo xanuunka waa dareeme hooyanimadee waryaahe inantaas u dhib inankeega iminka naagtii hore muu ku noqday ya naagtan uu soo dhigay youtube-ka waa ayo waayo naagta walaal wuxuu doona ha soo dhig I don't care wuxuu doona ha soo dhig maxay ga gala aniga naagta anigaa ka hadlaya adiga isagoo waxba isku sameyn filsanay ayuu dagaal shaanshiyeed kugu qaaday miya hortay dhegayso waxaasoo dhan waxaa ka dambaysa habartiisii iyo waxaa ka dambaysa walaashii iskada habar iyo walaashii isagaa adig ku qaba anigana tiktok baa soo fadhiisanaya habeenyo munirayoutubenaigu samaynaysid ayaa aniguna lacag kuugu samaynaya maanta laga bilaaba ubadkayga dambena waxna kama sheegi kartid kuwaaga horta ka adkow gabadhaadi sacdiya halkan fadhido a arki kari weyda sosiyaal hal saaca lagu tusaa hal saac oo keliyaata maahirna uu ku xigayaayo hal saac ayaa lagu tusi doonaa maahir maahirna hal saaco ayaa ku tusay waayo dhan mas-uuladda dhan aabaha nimada ma haysid maahir anigaa haysta maahir waxaan kuu sheegmunirakartid ninkani waa markii labaad weji uu kugu soo dhegayso maya waa iska celina horta dhegayso waa dhib male waxaas anay dhegayso dagaalka maan galnaa maan galnaa dagaalka gareega daraba aan kugu wadanaa yaa mise qac waa naga yeersiini may dagaalka gala mar walba dagaalka waa la galayaa marka aamusan waa la aamusee markan waa la galayaa maanu galnaa aniga dadka hogaaminee dagaalka waa bilaacama dadka hogaaminwaa bilaacamal ya way galayaan maahir maata hadti wax ku dhaco maxamed buskudu adaa ka mas-uula youtubeku waxaa tiri dib ha ii soo wicin anoo hadda kusoo waca iga qabatay hadda anoo kusoo waca ayaa iga qabatay hadda anoo kusoo wacay baa iga qabatay marka dadkan ha iska gedin nagadaa geditaanka waa ku fahmaya dabeecaddaadoo dhanba si fiican u aqaanaa geedkii maa geysidaa geedkii waa geynayaa insha allah waxa kuur geedkiina waa taqaantaa kowdhe markadhegaysogeedkaanoosoo duutidaa rabaa naarta dhegayso ninkan leh garanka maahir garanka maahir had maa tuura garanka maahir mar hore ayaa gudaafada raaciyay mar hore ayaa gudaafada raaciyay maxamedow waa soo fadhiisanaysaa ana waa soo fadhiisanayaa adi youtubeka lacag baa igu samaysa waa dhan carsaaqadaadoo dhan waxay noqotay lacag youtube waa dhan shaqo kale ma haysid dhan ka hadal waxaa kuuri maxamedow waxaa rabaa walaalo inaa maahir ii dhiibtid wuxuu igu yiri askar soo kaxayso igana deg tiktoki waa uga degay maalintii labaad oo anigii askarta ka haystay haatay maata reerkoogu ka dambaynin inankayga ma dowlad baa la tegi lahaa ma dowlad baa la tegi lahaa maata inankayga ayaa ka dambeeya dhibaatada intaa leeg marsiiyey waa aabihii oo inankii yara maar qaato maya horta u kaadi u kaadi anaa ku waramay horta u kaadi aabihii ayaa ka dambeeyey waa la hadlay waxaa kuuri maxamedow walaalo ka yar idhib hatay saansa hatay samaanto jirto ede hooyadii koor la war waa idhib darantay hooyadii gabadh baa laga qaatay ay saddex sano gaaladu haysteen kii ka yaraa intay la baxsatay soomaaliya shan sano kusoo haysay xanuunka way garanaysaa hooyanimadu waxay ka marka ilmo lagaa qaato way garanaysaa laakiin way u oran weyday war maxamedow xanuunka waa arkee xanuunka waa arkee hooyaanahe waati gabadha layga qaatay xamdiye inaan taas waxay doonto ha samaysee iniga iswatee inankaayan u dhib way garan weyday soo maaha
ويقطع ودان ويقول لجيتين إلى كيراماتا جانتو كوكوشرا صوصيالكا أيا إلى كايجي إلى ماموشا ماتا هان ماهر هان إلى ماموشا ماهر الشرع اللهين أو شرع اسمير اللهين حتى ماتا كايسل لهان أنو شرع اللهين ماهر حبت شرعي أون اللهين شرعي فرنسيس كنا ليقول ما أسمين كتلو كان يا اسمير دم بكرة الشيء اسمعنا ايو كودر شيء شرع فرنسيس ومسمي اتغانا كووري مالنتي اكيد كسو قاداي باسبورك هلا ايغا قادو وي لا بحثن ساكيرين يورو تلتي فرنسيس كلا جل باسبورك ايغي سدي با لا ايغا قاداي باسبورك هدا لي سو عليي هدا محمد انيغو ليغو وري منيرا اسم اركيسين ايا هدانا هبيني مالين اركيتين هبيني مالين اركيتين جيتكي حاسكي سعمل جيتكي حاسكي سعمل حاس كيغانا وات هاي حاسكي سعمل وات هاي حاسكي سعملنا ويولا دغميي هابين يمالين ونسوالا هاليني ماهر نشاكدوكو مجورو تنكالا نقطي ويحوري تنكالا ويحوري وقور كبوري ها اوكي تاواكا هالفورتا وحبحيقا بحبيقا بقلو حاسي قور كبوري ويحوري orki aya iska soo riday buu uri socialki aya warqada ii soo diray marka adiga afkaaga aya maata anira munira munira ma xasuusa hada kor u kaadu isaga bagle u kaadi ma xasuusatay wax xasuusta wixii hadti maqli weeyday u kaadi horta bal u kaadi amira bal u kaadi u kaadi ana sheekada ku hayaa bal u kaadi uri orki buu uri waxay ku sameysay waa ogahay dawladda ee soo dirtay buur warqadihi ay iskaga soo haaqday warqadihi anigu iskaga soo haaqay anigu adaa ka raba maata ina warqadaha i tirtid ay socialku ku soo direen warqadaha uurka iskaga soo ridayna warqadaha adiga ayaa ka raba waayda afkaaga anigu ka maqlay aniga cid kale lagama maqal adiga ayaa afkaaga ka maqlay uurki waxa ku sameeyay adiga og ma fahantay socialki ayaana ku wari taasi samaha anigu waxaan rabaa warqadihii socialku ay ku soo sameeyeen orka ina iska soo riday in kale hata anigu iska soo riday hata iska soo riday aniga ina tan war ma hayo urkeega suk ukari amira dadka hadlaysan urka ina tan amira iska soo riday ma jirto waa ku shaqeeyay amira aamus socialki wari warqadihii socialki u soo direen ayaa rabaa inuu ii soo diro ومدى النبي محمد وتوسو سوسيالكا وشيغينا ايا ربا هي هذا محمد بدها اسجليني اوركاس اشيغيسي وان ولو اوغين لبدين نغو وان ولو اوغنا حلكو ما اي حلكو توغي حلكو مقي يحيبا يا حلكو كتيرا لبدين نغو وان ولو اوغنا هي بدها اسجلين وبينها اسكو فورين دكنا بينها وشيغي هي اوركي اا وين اوركي واكن على الشيده كتيرا وكاس اوركي سو ما اركيسي isaga ka raba socialka warqadihi u soo direen socialku ee orka iskaga soo riday u sheegayo ayaa anigu rabaa okay tan kale noqotay shaashaday qara asxaabada u googo ayaa tan kale noqotay ubad kaba tiray maxamedow adigu horta ubad ina ka hadashid maaha isku mid baan nahay ana ubad waa soo dhalay adna ubad waa soo dhashay laakiin aan ubadkaygu guri ay darooshimeynayaan ma degana ubadkayguna naag ma ku biiliyo isagoo aabahood ayaa haysta alxamdulillaah oo kaasuna faruq soo wacaya aabahood ba haysta alxamdulillaah ha aabahood ba haysta alxamdulillaah ana isoo furisanayn meelo nin ragnimaa weeyaan ciidano ubadkiisa ka adag ubadkaana darta ayaa uga soo baxay gurigayga laakiin waxaad tan kale noqotay lambar bay soo galeen raali noqda adiga ubadkaagii laakiin maxamedow adigu waxaad tahay qoro biiliye adigu waxaad biilisaa xaaskaaga ninkeegii ayaa biilisaa qoorihii waxaa biilisaa
ninkale ayaa beelsiisa oo bakaaga ma siisdo guriga dhashay yihiin dagan yihiin wuu duro shimeeyaa fiidiyoyadii markii aan isu sukaanteena waa xasuusataa malaha ay soo diri jirtay baadinimadaada fiidiyoyadii waa hayaa ubadkaaga guri duro shimeeyaa dhex fadhi aabo halkan baad deganahay noo soo ii mashiinka dharka gurigiiba nagu duro shimeeyaa hayaa waa hayaa fiidiyo halkeed hurdaanay seexdaana waa hayaa fiidiyoyadoodii waa adigii ii soo diri jiray maxamedow kowde adigu xabeelisaa qooran imeed baabiisa adigoo maalin ciida bilaa khamiisa ay laakiin naagtaada soomaaliya joogtaa ninkeygii khamiiskiisii lacagtaada ugu iibisay ee naftu kaa baxsaneed adigu xataa qoora beeniye adigu ma hadli kartid adigu maata ciyaal baa maamula ciyaal baa koriya beenta dadka ka daa beenta dadka ka daa okay muniina ma kula hadlaana ukaad may ha hadlina ukaad aniga maka waxayga dhamaysan markaad dhamaysa muniira nafis aamus ta kalay noqotay maahirow ilaahay maahiri waxaa ujeeda maxamedow idhegayso ilaahay maahir iga ma qaado laakiin hadday dowladaasi iga qaado adiga ayaa ka mas-uula oo khayre mas-uul noqday maalintii aa ku uri maxamedow ii dhiib hataa ii dhiibi lahayd intaa tiktok soo fila oranaysay ma u dhiibaayo hadtay rabto waa soo doonato laakiin waxa igaga dhabaysaan oo yutuboodi jooga aana ii dhiibin maahir a igu adkaysay maata hataa aabba wanaagsan hayd maxamedow intaa maahir ii dhiibtid ragnimadaada ayaa oran lahayd maniiraan la hadalo wixii anagu isgaarsiina waan isgaarsiina laakiin kaa yari ma nagu dhex jiro muudgal fartuunay kaa yari ma nagu dhex jiro kaa yari ma nagu dhex jiro shaashada qaraaca kaa yari ma nagu dhex jiro ayaa oran lahayd laakiin dumar baa ku dirayay waa lagaa roonaaday inankii yaraa gacan waxa usoo gelisay dowlad gacan ayaa maalintii hataa ii ogaan lahayd waxa askar usoo kaxaysta adiga iguuri soo kaxaysa askar okay fir sanay may u kaadi u kaadi